asalaamu As calaykum waraxmatullahi wa barakaatu ninkani wuxuu yidhi waxaan siigaysanayay tan iyo xilligii qaangaarnimada ee shahwadda iyo biyuhu ay ugu samaysmeen ee aan isku arkay inaan biya leeyahay waan sigaysanayay xilligii hore laakiin sigadu waxay ahayd buu yidhi qaab habaqlaab ee igu dhacaysay ama waxa aan u siigaysan jiray buu yidhi qaab ee aada u kala fogayd markii dambe e aan roonaaday ee da-aada labaadanayaha aan gaadhay ilaa soddonka intan gaadayay ayaan si xooga u sigaystay buu yidhi sigadan may saamayn buu yidhi dhinaca dherarkayga iyo dhinaca xubinkayga taranka midna may saamayn xubinkayga tarankana muu ahaa nin buu yidhi mid gaaban ama mid markaas bilaa tamar oo bilaa awooda dherarkaygana wuxuu yidhi nin dheer baan ahay oo may saamayn in dherar ahaan laakiin waxa ay saamaysay buu yidhi dhinaca indhaha iyo jilbaha labadaas ayaan ka cadin lahay buu yidhi indhuhuna way xanuunaan buu yidhi oo waxaan isku arkaa buu yii inay markaa indhuhu ay yihiin kuwo aanka dareemaya buuyihi kulayl oo aada bay ii kululaadaan oo way xanuunaan oo xataa aniga oo qaata buu yidhi oo kiyaale xilliyada kulaylaha oo muraayad qaata haddana way xanuunayaanoo way kululaanayaan jilbahana way xanuunaan buu yidhi oo ma ciyaari karo baloni iyo kubad ma ciyaari karo haddaan ciyaaro jilbaha ayaa aad i xanuunaya xadaa socod dheer haddii aan galo iyo shaqo dheer hadii aan shaqo badan hadaan galaba jilbaha ayaa si saayidayo xanuuna buu yidhi arintaas ayaan la dhibanahay buu yidhi waxaanan u malaynayaa jilba xanuunkaas iyo indha xanuunkaas inasiigada ka qaaday waxa kaleo ayaamahan dambe aan isku arkay buu yidhi in warwarku igu batay oo aan aada uga warwaraya buu yihi sidoo kale guurkana waan arkay buu yidhi guurka xiise uma hayo anigoo xadaa guursan kara haddana xiisa uma hayo inaan guursado inkastoo aanay xubinkayga taranka saameyn ku yeelan buu yidhi haddana weli waa ka baqayaa buu yidhi ama waxaad moodaa inaanan wax xiisaa u haynin guurkii oo guurka waa kasoo taaganahay arintaas ayuu inala wadaagayaa talabixin ayaan u baahanahay buuihi aad buu u mahadsan yahay haddaynu marka koowaad aynu u nimaadno taladiisa xubinkayga taranka may saamayn buu yidhi ninkani sida uu sheegay xubinka taranka may saamayn waxaa kaleoo uu sheegay inaan dheereer ahaan aanay saamayn laakiin xilligii ay labadaa saamayn lahayd sida hadalkiisa aynu ka maqlaynay waqti kooban oo habaqla agu samaynayay yacnii labaatanka markii uu ka yaraayel markii uu qaangaadhay sida uuu sameynayay joogto may ahayn ama si xidhiida ama si waaliya may ahayn waa markaa marka xubinka taranka ay saayidka u saameyso labaatanka ilaa laba iyo labaatanka markuu ninku ka yaryahay ilaa uu qaan gaado hadduu si joogta a u saameeyo dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan in xubinka taranka koritaankiisa iyo ninka koritaankiisaba ay saameyn karto sa laakiin siduu inoo sheegay xilligaas wuu ku yaraa xilligan dambe ayuu badsaday arintan uu tilmaamayo ee indha xanuunka iyo jilba xanuunka ma keentaa siigadu oo sababtaa ma leedahay dhakhaatiirtu jawaabtu waxay tilmaamayaan inay saamayso aragga indhaha siigada xaddaafka ahi tamarta ninka iyo awooda ninka nafaqada ninka enerjiga ninka iyo sida oo kale howlkarnimada ninka xusuusta ninka awoodda ninka raganimada ninka iyo sidoo kale xadda qaabdhismeedka ninka iyo jidhkiisa inay saamayso markaas jilba xanuunka iyo indha xanuunka haddii siigada aada joojiso islamarkaana cunto nafaqale aad isticmaasho gaar ahaan cuntooyinka uu ku badan yahay faytaminka lea faytamines ee qudaarta kaaroodkaiyo kuwa aad isticmaasho nafaqada jirhkaaga aada hagaajiso hurdo fiican aada seexato horena aanad u guursan isuaanad isku daydo biyahaaga inaad ilaashato weli waxaad leedahay rajo in arrintaasi ay kaa indhihuna ay caadil noqdaan oo indha kulaylkaasi iyo kubashadaasi ay kaa tagto islamarkaana jilbahaagu ay caadis kasoo noqdaan haddii laakiin arintani adiga oo joojiyay muddo sanada aada weli sii aragto waxaad u tagaysaa dhakhtarka indhaha iyo sidoo kale jilbahana waa inay dhakhtar ugu tagtaa sababtoo ah waxaa laga yaabaa wa markaa inay xaalado kale ama medical condition kale inay sababeen inta badan sigada dhibaatooyinka laga qaado qofku haddii uu joojiyo oo muddo sanado uu ka maqnaado wuu ka bogsadaa dhibaatooyinka sigada inta badan laga dhexlo oo waa dhibaatooyin si tembereeria qofka u haya marka laga yimaado haddii aanu dee inta uu isticmaalayay siigada iyo inta uu siigada sameynaya ayaanay ku xidhantay hadaanu dee qof